can't sit in the half shake up. Shake a shake a bend the half shake up. She can't sit in the half. Shaku shaku benda shako shukwasi benda skadab shukwasi benda wah shukwasi benda no shay ngurab shukwasi run no shay way qaadate qofta qalbigii way qaadate yaani hees magaceeda la qalanjo qalanjo lul adigaan ku qaatay waa ku sheegay hada i xamar rabtid oo hadhow dhigi rabtid kan waxaan no sheegay meesha kama tago asmaxan u fiirso hun hada dhigi rabtid comment ila ku dhe adiga iska dhin qalbiga qol qof aday ku daawato wallahi bilaa talaay konton lagu barkood waa ku xanteen ba adiga laakiin inta aad xamaleed calosh iga xamaleed adoo ku maqlay xamu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتي وعنا وناس الدعوات ضيال من البعد ممكن جوك تنسون ده وذلك عندك الدعوة نسان واحد يقابل بنادر ميديا أنا يروح أنا ولا لك المرك يلا فضلا هذا يوتيوب جالك وحسب تنسب سكراب صار وقبل لك فرويا كفر ساكس أنا ما كوديد أنا ما كوديد إن أسب سكراب صار أنا ما كوديد إن أي دعوة تقوم أنت إيش وقرت إن لاك صار أنا ما كوديد ما يا أنت أصلا ما كوديد مركز حتى قال يروح لنا السور ده وهذا إن كل أنت إن أنت أومن أركن فيديو أنا كسوف ديسمبر رياكشن وحنا كسوف هاللي إن أصحابتي أنت ما نبغى نقرأ لنا لكن هذا وانصور لابتي إن كم باك مال ده كم باك عن سمي المركز أصحابتي قال لي أو حاولنا رياكشن هسا رياكشن كب عن كبي حد وإن هسا صح سوق هذا كين سؤال يستان سافي إن كل توان فيلا يوتيوب كان نكد دعوتين إن qab ka heesta loo duubay in heesta sidii loo duubo soo aragteen haddana iyo dhameystiran oo la soo barxay oo aan lagu soo daray macaan baan igu toori doona marka asxaabta qaliya muhiim baan u tiin inaan daawataan waan jecelnahay qab qurux badan noo dhirigelisama ma santiin inta kale haddana ugu soo beeri lasan waxaan filayaa in asxaabti hore si noo dhirigelinayaan loo dhirigeliyaan sidoo kale dadka daawanaya adoo daawanu saaba faramku maka go'n halka far hadii fanyu qaata farta kale kugu tal kuma tii ku soo qor subscribe nagu saar dib ma qabta fanyuqtas ku hees marka heesta ugu digleyna heesta soo daawateen dhowr meel ak soo daawateen ciirinkeeda iyo biseelkeeda ba hadda biseelkeeda waani wuu tuura ila daawada qalbiga way qaadatay qofta qalbigii way qaadatay yani waxa laga wada qofta qalbigii way qaadatay yani qofta waan ka helay qalbigayga iida jiro way qaadatay wala tagtay aa laga wada intaas leeyahay wax kale oo fahmi intaas ay taagantahay in sidda safi ku tuuray waa cad ka beel waay ma sha Allah in keep going brother asida honest qaasan qaabsan qaasan qaabsan ani qaabsan waa fahmay laakiin qaasan yani adiga noo sheegano qaasan maxaa laga wadaa qaasan yani aragtida ma qaa ah masa qaabsan qurux badan kulanta u dhiganta maasha Allah yabti keep going heeso ku farayrasteen qaabka loo doobo markii loo eego inkastoo sax ku jiro ay xoogaa ciladayna ay loo jiraan oo ah inuu ku badiyay maxaa lahay in orodka oo xaga saaid oo kadi yani asiga kamana han hagar kulitsa u fiirna heesta laakiin way kan qatay waayo qofku wuxuu fiirnaa muusikada ees qofka soo soconaa marka dalac bilaash ku kabadiyay saaxiibkeen duubay laakiin inuu eesaha kale sidaan yeel doon mumaleenahay marka horaa ugu soconays qaybteeda kale adigaan ku qaatay yani hees magaceeda la qalanjo qalanjo lul adigaan ku qaatay yani qofti la aqbalay oo la qaatay waa qofti wala qaaday oo la aqbalay marka waxaa dhiba qofti markii la aqbalay jacaylkeenu waa kii malaay waa tahay
beedka ugu dambeeyaysta aan qabalina inta kale waxaan ka hadli doonaa fiidiyowga qaabka waxyaabaha inta badan ka qaldanaa iyo waxyaabaha saxda ah okay qaybta ugu dambeeyso aan qaadano heesta muusikada waxa tumay Suldaan Saafi asigii qabtay asigii qaaday waxa dhan asa isku darsaday waa isku darsaday masha Allah marka asxaabta qofku waa muhiim inuu asig wixii dhan sameysan karo waa muhiim in aad waxaaga aad sameysan karto wallahi ma baahnaa qof inaad tuugtuugtid hebelo caawi maxas wax muhiimad ku keenay mal aad horumar mu doonaysaa inaad horumar gaarto marta waxaaga aad ku fikirna aad sameysan karto maanta da qof isku xirto waliga qof aan ku xirnaanaysa markii loo eego dhalinyarada Muqdisho raab waa la dhameey shahaada laga heystaa macallinkood yaa waay shama boy ay muqilana munad wacana in kugu dambeysa oo soo qaaday marka tiimkan lama qaba karo faraha way ka baxeen way shaqaysteen magacna way shaqaysteen markii hore Muqdisho markii loo eego sanada ka hor waxa ahaaday fanaaniintu inay yaraayeen oo laba iyo saddex la tirin karin laakiin hadda lama tirin karo qof walba soo baxay alaabtiis isku ka keensaday cudaan leeyahay waa heesa waa hadli kartaa waa heesi kartaa hore loo dhahay hadii hadli miyeestido naftirkeyga inaa heesaan rabaa marka qof walba wuu heesi karaa naqatay marka dhalinyaradan laakiin waxay meesha la imaadeen wax sugan oo la huba kiin Zola Muqdisho Saafi heestooda way ka baxsatay keep going brother keep going saaxiibteeda qaaliya saasan leeyahay marka hor u socda heesta way qurux badnayd qaabkii loo duubay waa daawatay marka heesta markii duubiseeda soo fiirsatay waxyaabo ka dugan way jiraan oo isleeda saan ma aheyn waxba meeshaan ka maqan haddii ay jiraan fikirkaaga waa ku furay brother fur dharar ku soo qor haddii fara badan kugu yaala ninkii farfanyu ka tiraan uma heesti commenta dhabba isu qor haddii faraha fanyu qaadhe laakiin in far ku yaalo abuu commenta isu qor maxay idaawiya adi commenta lim isu qortido commenta isku soo qortido adi waa qadanta waa saxanta lin gaarabaan inta smaxayta ma guushaga dhamaanteen dhirgilnaan oo tahay adigana waxay ku tahay wax muhiimad ah waayo fikirkaaga ka hadash maxaa intii la ifiirsan siin oo dayo siin fikir ma qabtiin miya waraa caloosh ma liiga la hadla caloosh ma iga xamaysiin hay xamannino inaa ii sheegtiina iroon haddii maanta idhaahdo yastaan qaabkan waa qaldana waa ku qaadaa laakiin haddii caloosh ka dhadid kana kamaash muuqato kamaash maxaa soo fadhiisay maxaa u arkoona intaas xataa haddii caloosh kaaga jirto afka dhino maxaa ii daawi hadda afka ka dhigi kari marka asxaabta qaaliya reactionka ayuu noo socon doonaa inta aan maqlayno waxa waa waxyaabo muhiimadan ku maqlayno adinka muhiimad gooni aan ilaa marka asxaabtaas aad maasiin kiin soo raayis dan safer action code inta saa ugu bixayna wax walba waa ka hadalnay marka adinkana fikirkiina nagu soo tuura waa ku sheegay hada xam rabtid oo hadhow dhirbtid kan waxaanu noo sheegay waa meesha kama tago asmaxan u fiirso hada dhirbtid commenti ila ku dhig adiga iska dhin qalbiga waa jiraan waraa 100 qof aad ku daawad wallahi bilaa talaay konton lagu barkood waa ku xanteen ba adigii iska fiirsado ka baxmo inta kala ka waa ku xanteen laakiin inta aad xamaleed xoloosh iga xamaleed adoo ku maqlay xamo ama asantiin asxaabta qaaliga waxaan leeyahay fadlan hada youtube ku cusubtay subscribe ka saara faro ku yaalin farfanyoq makaaga taalo in diin marka asxaabta qaaliga dhamaantiin waxaan leeyahay da raashi kan mid lacaynaan kulmi doona aniga oo umar keenan aya kamer iyo abdu qadir abo sidaas iyo nabad galiyo giri lambarkii aad isku diiwaan gelisay kadibna gali password-kaaga cusub dheh login markaad gudaha soo gasho kadibna user dheh oo dooro package barajays kadibna waxa ku soo baxaya
baakeejada oo tusaale dooro hal dollar oo toddobaadkii ah. Kadibna hubin samee oo isku hubi. Waxaa gelisaa baaswarkaaga akoonka. Kadibna sandi dheh ka bax aapka. Kadibna mar kale dib ugu soo laabo dheh log in. Kadibna waxaa kuu soo baxaya baakeejada asal 24 OTT Mobile TV. Galbiga kama disi, I hate the nuka kama disi, I hate the shada shayla deshi, I hate the sicko, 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 sicko